hoggaamiyaha Shishniya oo sheegay waxa uu ka xanaaqay hoggaamiyaha Uyghurka. Qoraal uu soo dhigay Telegram kadib markii hoggaamiyaha Uyghurku ka baxay magaalada Rostov. Hoggaamiyaha Shishni Ramse Kadarov ayaa sidoo kale sheegay in Prigozhin uu ka xanaaqay silsilado heshiisyo ganacsi oo aan guuleysan. Kadarov oo hoggaamiyaha Jamhuuriyadda Koonfureed ee Ruushka ayaa sheegay inuu mar hore kula taliyay hoggaamiyaha kooxda Uyghurka inuu dhinac iska dhigo arrimahaas gaarka ah. Waan la hadlay Prigozhin, waxaana ku booriyay inuu ka tago hamigiisa ganacsi oo uusan ku milin arrimaha muhiimka ee qaranka. Waxaan u malaynayay inuu i maqlay, laakiin waxa uu isoo baxday in xanaaqiis isaga ku jiro uu sii kordhay intii muddo ahayd. Maxaa xiga laabashada kooxda Uyghur? John Harbert oo hore u ahaa safiirka Maraykanka ee Ukraine ayaa sheegay inay adag tahay in la qiyaaso in qalalaasaha Ruushku hadda joogsanayo. Waxa uu sheegay in aanay caddayn waxa soo socda, laakiin Prigozhin ma doonayo inuu hoos u yimaado maamulka wasaaradda difaaca. Daqiiqada waxay muujin kartaa hakad ka hor isku dhaca hubka, ayuu yidhi Harbert. Mise waxaa laga yaabaa in Putin uu diyaar u yahay inuu ka laabto. Daqiiqadan waxaa muujin kartaa hakad ka hor isku dhaca hubka, ayuu yidhi Harbert. Mise waxaa laga yaabaa in Putin uu diyaar u yahay inuu ku laabto hadaladiisii uu muujiyey taxadir, ayuu sii raacay. Si kastaba ha noqotee, reer galbeedku waa in ay si taxadir loo daawadaan oo aysan waxba ka dhihin, ayuu yidhi. Sidee kooxda Uyghur looga celiyay Moscow iyadoo ay u jirto 200 oo kiilomitir oo keliya? Waxay ahayd nusuuse cajiib ah iyadoo warlama filaana uu ka sheegay in askarta Uyghurka ay joojin doonaan socodka Moscow. Madaxweynaha Uyghurka Prigozhin ayaa yidhi waxay rabeen inay kala diraan shirkadda militariga ee Uyghur, waxaanu galnay socod cadaalad ah. 3 Juun, 24 saacadood gudaheed, waxaan gaarnay meel 200 kiilomitir u jirta Moscow. Waqtigan ma aan daadin hal dhibic oo ka mid ah dhiigga dagaalyahanada. Waxaan u jeedinaynaa tiirarkeena oo aan dib ugu laabanaynaa xerooyinka garoonka sidii loo qorsheeyay. Hadalkii Prigozhin waxaa lagu daawaday kanaalkiisa Telegram iyadoo ay daawadeen in ka badan 3 milyan oo qof. Wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka ee TASS ayaa ku warramaysay in xanibaadaha waddooyinka ay weli ka jiraan meelo ka fog waqooyiga gobollada Moscow iyo gobolka Tula waxay dhanka midi ka xigtaa Kaluga oo ku calaamaysan khariidada hoose. Maalintii labaad wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Lascaanood. Maalintii labaad ayaa dagaal ka socda magaalada Lascaanood. Dagaalka ayaa maanta ka duwan kii shalay, iyadoo madaaficda kala duwan la isku adeegsanayo dhinaca waqooyigana u badan yahay. Magaalada ayaa koronto la'aan, iyadoo ay waxyeelo soo gaarsiiyay madaaficdii waayeerada dabka magaalada soo gaarsiiyay. Ma jiro qasaar nafeed oo la og yahay. Waa warbixinadii ugu dambeeyay saaka, waxaana kala socotaan Tuse Media. Waxaan rajaynayaa inaad xun ka faa'iideen wararka caalamka. Waxaan niga rajaynayaa inaad like saartaan, subscribe saartaan, saa warar badan iyo warbixino badan oo cajiiban oo kuwa ka duwana aad markasta ugala socoto Tuse Media. Assalaamu alaikum.